كولادين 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 waxay u tirsadaan shaaq 16 bay ka tirsadaan isagu waa oday waa odayga 17aad odayga 17aad de oromo ma noqon karo arabna ma noqon karo talyaanina ma bilaadan ku de abtirsiin buu iyo fac ku yuu isugu tagaa marka wuxuu yiri kolka media arkibo ka raysanay reenku yahay runbaad sheegteen ku raaga horta deyn badan baan runbaad sheegteen lahayn لكن إنما هو يترارت أو أي أي وين دافت؟ and كل هذه تتكيجي أي أننا مار نجا قشدين أو أورام الشيكتين تورام دول نجا ما هي سنة سو دول كسومالي بالي سومالي هو كبي ما ها دول ك يعنى هو سومالي أورام ده ده هو هو الرعاية تلباد وحوي وحلو بهي هاي إن كل كعب إلى هاي وحكوكو طيو وكو يرى هذا تالي تي اللي بفهمه وقف كعب هاي لفهمه هذا واحد إنه قال الله بيا صوت صنو عشان أورام الله شيكتو عشان عرب الله شيكتو عشان إيرير اسمه إيرير محل كاسي ما بتجربة وإيرير ما بتجربة يعني هو سمالة إيرير سمالة مجرو ويا رو أبترسين تا waxaan hayaa afar iyo afartan abtirsiimood oo Soomaalidu ay leedahay demnika aan Soomaali ahaynin anaga wax noo sheegay yiraahda kase Soomaalihi ee wax waxaan hayaa ka duwan hayaa aan iskuula dhimaadno marka waxaan leeyahay war heer sheekada saaqo hadalkiin dib u eego oo ila inta aad cawdayna waa tihiin anagu waxaan mar hore nidi warba waxaad ka cabateen noo soo qora waxaad ka cabateen waa bad ka badbadiseen baan idin leenahay wax walbood ku oo waaye ninka ku yiri adiga kugu mujaahiday gobolkaagii bixiyay waliba aqoonsi baa siistay leh si aad barada soo nin nin dhintay ilaahay uma marag furin muxuu ugu faani karaa adeero dad wax walba la yidhaahdo ma yihiin waan idinka waxa weeyaan waxaan leenahay war dadkii nin maxaa helay de horta markii hore cilaaj baa ku yaad ku jirteen oo waxaan lahayn cilaaj jaare laakiin imiga cilaaj baan wada galeynaa waayo mar hadaan la kala xishoonayn de weyn cilaajka la wada galo ilaa waxay ahayd dhowr iyo soddon sanoodood inuu ummaduna inoo aydo Soomaalida inaan wax noqonaa ay u aragto imiga waxa matalan bal ka soo qaad saddexda qolo ee matalan imiga Soomaaliland hoggaamiya xisbiyada iyo madaxweynuhu waa reer haddana xisbiyada isaaq maale dawladda rogeyna oo baabeenayna de kol hadda idinkuna madaxdi hadda tiinaad kala soo baraynaysaan xisbiyada hadda tiinaad kala soo baraynaysaan de aad ay rood isku filan tiin nabad geliya degan baan leenahay deganka iyagaasa lu bisanka u qabsanay waye idna uma baahnidin idinku iskuma baahnidin oo wakaa badkiin oo roma sheeganayo ilaa isaaq ma wada sheegan oo romeen waa sacad muuse qolada oromada u badani markaa sacad muuse oroma waad ku dhex lumiyo laankaa baad ka dhex noqone horta da iska dhex joog qolada soomaalidaada iska dhex joog ta kale waxaan leeyahay soomaaliland caqli bay u baahan tahay bahasha dee koladayn soomaalinda dee ku weyday oo idinkuna oroma gasheen annaguna tigray baan galaynaa waaye nimba intuu dalaya ma idinkaan idintaba soconayna annagaaba jananna kule de etoobiya adeer markaa waxa weeyaan inamada yaryare miidiyaha intay helaan iska ceeyo maaha arrinkue dee ama ummad ilayn inagoo halkan wada awowyaasheen ba way soo wada deganaayeen ama sidee awowaasheen u wada joogeen aynu u wada joogno ama kol haddaad cabaadkan gasheen annaguna tikray baan galna